marka hore waxaa sameyneysaa gacmaha soo dhaqeysaa, markaa soo dhaqdid waa soo qallajineysaa, waa soo nadiifineysaa. Kabacdina waxaa sameyneysaa alaabtii hore oo kow marka hore aan diyaarsaneyno oo noo qasneed ayaa soo qabsaneysaa. Markaa soo qabsatid gacmihii sidaas ayaa ugu masaajineysaa, iyo lugaha labada meelba waa ku masaajineysaa, oo si fiican ayaa ugu rugeysaa, si fiican ayaa ugu masaajineysaa. Maasha Allah, si kal iyo laaba ayaa hadda u marineysaa. Waxaa ku joogeysaa 20 daqiiqo ayaa ku joogeysaa. Kabacdina waa iska dhaqaysaa gacmihii lugihii, markaa iska dhaqdid haddana waa iska qallajin. Markaa iska qallajisid sidoo kale waxaa soo qaadanaysaa alaabteeni steepkeeni labaad oo noo diyaarsanaa, oo ahaa fasiliinkii alaabti yareed aan isku qasanay. Maasha Allah ayaa ku masaajeyneysaa. Markaa gacmihii soo dhaqdid oo soo nadiifisid, hadda waa kaasaa kaale iskaaragaas ayay gacmahaaga iyo lugaha ku noqonayaan softy white cadaan kaale iskaaraga. Maasha Allah, dhan walba way ka dhammaystiran tahay. Kabacdina waa iska jiifanaysaa. Hadda subaxii waa lagu yaabi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada. Walaalahayga meel walba joogtiin dhammaantiin soo dhawaada, oo walaashiin oo inii sida cashar kale cusub ayaa maanta walaalahayga inii wadaa. Waxaana inii sida alaabtan yarta oo weelka noogu jirto waa alaabtii lugaha iyo gacmaha cadeyneysa oo hadda dhale ka dhigeysay. Maasha Allah, waa alaabtii lugaha iyo gacmaha madmadowga ka qaadeysay, waa alaabtii lugaha iyo gacmaha cadeyneysay, waa alaabtii lugaha iyo gacmaha nadiifineysay, waa alaabtii lugaha iyo gacmaha jilcineysay. Maasha Allah, waa alaabtii lugaha iyo gacmaha softi iyo jileec iyo white ka dhigeysay. Alaabtaas ayaa maanta walaalahaygiini sidaa, waana alaab natural insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey insha Allah. Nala daawada walaalahayga soo na dhawaada meel walba aad joogtiin. Waana ku mahadsantiin sida quruxda badan aan mar walba iila socotiin. Bismillah, alaabteeni lugaha iyo gacmaha ayaan diyaarsaneynaa. Weel yaro aan ku qastaa soo qaatay. Sidoo kale marka hore waxaa u baahan tahay shumbura, ayaa u baahan tahay shumburahan. Waxaan kasoo gaday walaalayga meelaha galeyda lagu gadaa, waana noocaas shumburaha insha Allah. Shumbura yaraa u baahan tahay oo qaandaha afkeeda ayaan isticmaalay oo ka darsaday. Sidoo kale waxaa u baahan tahay Nescafe, ayaa u baahan tahay midka dhalada iyo midkan bacbacda noocu rabaha ahaado. Muhiimadu waa inaan Nescafe ah heshaa. Laba bac ayaana isticmaalayaa walaalahayga. Shumburahan aad iyo aad ayay jirka ugu fiican yihiin, oo way cadeeyaan wejiga xataa dhalo ka dhiga. Gacmaha iyo lugahana iska dhaaf, alaab kale hadii lagu sii daro waa loo yaabi. Maasha Allah, alaabtan walaalahayga waa alaab yaro iska sahlan oo dhan walba ka dhammaystiran oo natural ah oo lagu cadaanayo. Haddii aad baratid lagaama maqlaayo kareemyo badan iyo daawooyin dambe iyo lagaama maqlaayo sheenadan oo keliya. Haddaa wiigii marsatid 3 mar oo lugahaaga Maasha Allah waxay noqonayaan softi jileec qurux badan. Sidoo kale waxaan ku daray 1 qaando sonkor ah. Sonkorteeni caadiga aheyd waayo walaalahayga. Intaan ayaa wax yar isku walaaqaya oo wax yar isku qasaya oo isdhexgelinaya. Alaabtan walaalahayga caadi maahan. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku darayaa saliid. In saliid ku taala ayaa isticmaali kartaa. Saliida oliliifad waa isticmaali kartaa, saliid cadee waa isticmaali kartaa. Muhiimadu waa inaa saliid haysatid. Maasha Allah, intaan ayaa wax yar isku qasaya. Wax yaroo kaloo saliida ku dara, haddana waa isku qasaayaa xoogaa intay nooqoyeyso kafeega iyo sonkorta iyo alaabta yareed oo kale aan ku darnay. Intaan ayaan si fiican xoogaa yar iskugu walaaqayaa walaalahayga, oo si fiican isku dhex gelinayaa oo si fiican iskugu qasaayaa. Sheenadan haddii aad baratid waxaa waaye Maasha Allah. Lugaha haddii daawo kaa disha alaabtaa marso, haddii buudka cagah kaa dileen oo faraha kaa madoobeeyeen, sidoo kale madowga way qaadeysaa oo madowga way kaa baabi'ineysaa. Haddii aad intaa marsatid waa alaab yaroo najuraala oo Maasha Allah ah oo dhan walba ka dhammaystiran oo kaal iska araga oo cagihii waxay ka dhigeysaa lugihii jileec softi Maasha Allah cadaana ku dhahay. Adi dhan waa isjecjeclaane intaa haddaa marsatid. Waa alaab yaroo la hubo walaalahayga. Intaa ayaa isku qasaaya oo hadda si fiican isku dhex gelinaya. Alaab kaloo yar ayaan gadaalka isticmaali doonaa oo ayadana aad iyo aad u fudud oo iska iisiya. Maxaa ka fiican waxyaabihii gurigaaga ku yaala isku qurxi. Sidoo kale walaalahayga waxaan ku daray caano booro yar oo hadday xataa qaandada ma dhammo, waa aragtan qaandaha hafkeeda hadda ku daray. Waa caano booro yar oo rasiina oo aan soo qasay ayaan ku daray alaabteeni. Haddana waa isku qasaaya oo si fiican ay isku dhex gelina. Haddana kisti kale ayaan ku daray. Hadda 1 qaanda ma dhammaya. Marka hore haafa ku darna, haddana haafa ku darna. Haddii 1 qaanda isku noqdeen waa 1 qaando caana ayaan ku daray alaabteeni. Intaas ayaa si fiican isku dhex gelinaysa oo si fiican iskugu walaaqaysa. Maasha Allah, alaab leh miyahe? Yaa,
alaabtan alaab way dhaaftay, sheenadan sheena way dhaaftay, waa sheena yar oo iisi oo cajiiba oo hadda maasha allah ah oo kaala iska araga. Maasha allah walaalahayga, alaabteeni waa noo diyaar. Step 1 sidaan ayuu diyaar noogu yahay. Step 2 ayaan samaysanaynaa insha allah. Step 2 ga waxaa u baahan tahay weel kale oo yaraan soo qaata oo aan ku diyaarsanayno step 2. Marka hore waxaa u baahan tahay fasiliin, ayaa u baahan tahay waa fasiliin. Fasiliinkan waxaa guri walba laga helayaa. Wax yar ayaa asna kasoo darsaday oo qaanda yariisa haafkeeda ah ayaa u baahan tahay oo fasiliin ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay kaapsulka oo fitamiinka ah ayaa u baahan tahay, noocii ku yaala insha allah. Asaa kalara kala leh, midkan buluuga ayaan isticmaalayaa aniga. Waa soo jaray afka, markaa kasoo jaray wixii gudaha uga jira ayaan ka isticmaalaynaa insha allah. Saliid yaraa gudaha uga jirto, saliidaas anaga muhiim noo ah. Meelaha shoobinkan alaabtan lagu gadaa, kaapsulkan wajigaa la marsadaa, lugaha la marsadaa, waa fitamiin. Intaan ayaan walaalahayga hadda isku qasayaa. Step 1 keeni waa noo diyaar. Step 2 keeni ayaan haddana samaysanaynaa maasha allah. Intaana si fiican isku qasanaynaa oo si fiican isku dhex gelinaynaa maasha allah. Waa alaab yaro kaal iska araga. Fasiliinka lugaha iyo gacmaha u fiican yahay, wajiga u fiican yahay. Xataa wajiga hadda iska marsatid oo wajigaaga uu hadda qalalan yahay, marso. Laakiin hadduu saliid leeyahay, isku marsani maasha allah. Alaabteeni labadiiba waa noo diyaar. Alaabteeni hore aan soo qasanay iyo fasiliinkeeni dambe. Marka se u marsanaysaa, waa waxaa sameynaysaa gacmaha marka hore waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Markii aa soo dhaqdid waa soo qalajinaysaa. Kabacdi waxaa marsanaysaa alaabtii marka hore aan samaysanayna oo koowe koow ahayd. Kafeegeeni iyo waxaan yaraa isku keen qasna ayaa gacmaha iyo lugaha si fiican ugu masaajinaysaa oo si fiican ugu dhaqaysaa oo si fiican hadda ugu rugaysaa. Adiga 3 daqiiqo 5 daqiiqo sida ajaanis u heshid lugaha iyo gacmaha alaabtan sidaas ugu masaajee oo sidaas ugu rug oo sidaas u mari. Maasha allah 20 daqiiqo ku joog. 20 daqiiqo kabacdina iska dhaq. Markii aa 20 daqiiqo bacd iska dhaqdid, stepkeeni labaad ayaa marsanaysaa. Haddana fasiliinkaagii ayaa soo qaadanaysaa. Gacmihii waa iska soo dhaqday soomaa, waa soo qalajisaa. Waxaa qabsanaysaa fasiliinkii iyo alaabteeni yareed isku keen qasneed ayaa sidii oo kale u marsanaysaa. Waa ku masaajeynaysaa lugihii iyo gacmihii ayaa sidaas ugu masaajeynaysaa. Hadda kaala iska arag maasha allah, softiya ku dhaa lugihii iyo gacmihii, way ku noqonaya jirki dhan jileec cadaan. Kaala iska arag, waa alaab yaroo cadaana oo najuraala. Maxaa ka fiican gurigaaga ku sameysa maasha allah. Sidaas iskugu masaajeynaysaa, kabacdina waa ku seexanaysaa ama waa ku joogjoogaysaa. Waxaa waa alaabta habeenkii marso, markaa seexanaysida habeenkii fiican tahay. Marka hore qaybta hore marso, marka labaadna fasiliinka marso. Maasha allah waa ku jiifanaysaa. Hadda subixii markaa soo kacdi, lugahaaga iyo gacmahaaga hadda waa laga yaabaa sheenadan muddo hal wiiga keliya. Haddaa 3 maalin isku xigta aa ka marsatid, lugahaaga iyo gacmahaaga insha allah ilaahay idinkiis waa ka dareemaysaa. Alaabtan waa lagu cadaadaa, jirka qurxisaa, softiga ka dhigtaa. Waa alaab naturaara oo kaara iska araga oo dhan walba ka dhammaystiran maasha allah. Haddii aa cadaan doonaysid oo lugahaaga aragtid 3 bariyo keliya inay lugaha iyo gacmaha dhala ay kugu noqdaan, alaabtan ka faa'iideyso. Waa alaabtii lugaha iyo gacmaha dhalada ka dhigaysay. Sidoo kale hadday faraha kabaha buudka kaa dileen ka faa'iideyso. Alaabtan waa alaab yaroo fadhiso maasha allah ah. Sidoo kale hadday faraha gacmaha ku madmadow yihiin, alaabtan iska mari oo ka faa'iideyso. Oo markaa marsatid kabacdi fasiliinka iyo fitamiinka aan isku darnay ka dul marso maasha allah. Adiga ayaa gacmahaaga ka yaabi doontid insha allah ilaahay idinkiis. Waa alaab yaroo walaalahayga, sheena yaroo iska fudud oo najuraala ka faa'iideysta. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin, haddii aa cadaan aa u rabtid lugahaaga iyo gacmahaaga, alaabtan isku ogow oo marso oo ka faa'iideyso.